abdi ayaa maanta ka warbixiyay arrimaha nabadgelyada gobolka iyo waliba kormeer uu maanta ku soo maray wasaaradaha dawladda ee ku yaala magaalada Burco gudoomiyuhu isagoo arrimaha nabadgelyada ka hadlay waxa uu ka warbixiyay dilal ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka isagoo gudoomiyuhu arrimaha ka hadlayna waxa uu yiri oo la xajiray xoolo badan oo xagga nabadgelyada ah oo magaalada laga qabtay ay ka jiraan kamid ah istilo badan oo dad ka dhex dhaca oo runtii dhaawac aan yarayn xaj saalax oo kale dil baa ka dhacay meesha la yaalo galeeyaha dil baa ka dhacay meesha la yaalo kalshaaye dhul baa la isku qabtay oo isagoo waa eeryara buuqoodle qorlugda naga seerka uga gurmanay isagoo dhul baa la isku qabtay meesha la yaalo meesha la yaalo qorlugud gaaro baa lagu dhacay gaaro yara gacantaan ku soo qabanay waxaanu u ceelinay dadkii lahaa dhulka aanu sheegano dilo ku dhaceena dhammaan reerihii waxay dhex mareen waan heshiisiinay wixii ay ku heshiiyeenna waanu kala dhammaynay qolo waliba geel iyo wixii la kala qaadan jiray iyo maru waxay ahayn bay ku heshiiyeen iyagoo si wacan ayay u dhammaatay hawshaa nabadgelyadana si fiican bay runtii gobolkan uga socotay una socotaa ta ugu weyn ee laysku qabta waa dhulka meel ogaan dhulkii dadkii laysku haystaa tuulooyinkii dhulkii lacag buu noqday dadkii dhaqaalu dhulkii ka dhigtay hadday tahay degmooyinka waaweyn ee gobollada iyo hadday tahay kuwa degmooyinkaba dhulkii baa dhaqaalu ka dhigtay isagaa laysku dilayaa dilka ka dhacay ee gaalayaan wuxuu ahaa dhul laysku qabtay runtii laba nin baa ku dhintay dhinacba nin baa ka dhintay waana aanu tagnay waana la soo qabtay nimankii waana la xalilay wixii ay labada dhinacba si wanaagsan baanu ku dhammaynay wixii ay ku heshiyeen oo loo kala qaaday wixii arrimaha jaaloogalin oo ka qabsatay iminkana nabadgelyay ku joogaan waxaydi kala taagnaa waxaa iyana aan ku noqonayaa waxaa jira jiida qorlugud oo ka tirsan booqoodla aanu tagnay oo laysku hayay dhul la degaamaynayo meesha la yidhaahdo meesha laga kalshaale barkadaa laga qoday ilaa saddex barkadood waxaa ka qoday deegaanka qorlugud waxaa markaa ka horiyey oo arrintii iyaguna haysta oo ka hadlaayey deegaanka buuhoodle bay ku wada tirsan yihiin wado feer buuhoodlaa wuxuuba wado isku degaana wado wada dhashay wado isku noola wax oo la isku hayo halkan annagaa qodayna halkan annagaa qodayna tiina si wacan baan heshiis keenay annagii odayaashii wax garabka iyo aqoon-yahanadii iyo madaxdii ka tirsanaa gobolka buuhoodle iyo annaku oo gobolka tubeer ka tagnay waxaanu ku soo dhammaysanay oo arrintii meel ku dhignay in la kala qaado labada ciidan haysteen in meeshii la banneeyo cili joogin in ciidan nabadgelyo la geeyo in muddo bil ah kabacdi laysugu yimaado wadaalka la dhammeeyo inaan cidi intaa ka horeysa meesha taaban runtii iyana si wacan bay noola qaateen odayaashii wax garabka iyo madaxdii aanu isugu tagnay halkaas gobolka buuhoodle sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka warramay wasaaradihii uu saaka kormeerka ku soo maray isaga oo tilmaamay in habsi uu socodka howlahooda ay fiican yihiin bashiir ibraahim yunifersal